السلام عليكم مانتا واي تاريخ دو تاي سغالي طبنكا بيشا كوباد سندكا لباكونيو لبيا لباتن وحو مدحوينها جمهورية دا فدرالكا صوماليا مدني محمد عبد الله فرماتشو وورغدها أقوانسيقا دانشيرو نمو كقدومي سفيركا عسوب بغورتويا دا سعودي أريبيا أيوسو مقا عوضي صوماليا مدني دانشيري أحمد بن محمد صالح وغورينبا وحو دانشيرها عسوب سوغارسيي مدحوينها جمهورية دا دنبال إيو سلان وكودي بغوركا بغورتويا دا سعودي أريبيا بغور سلمان بن عبد العزيز دنبال كاس oo ujeedadu soo aha sida ay Saudi Arabia uga go'an tahay kor u qaadida iyo dardargelinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhaxeeya labada dal iyo sida ay muhiim u tahay midnimada iyo wadajirka qaranimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dhankiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa danjiraha cusub uga warbixiyay horumarka ay shacabka iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya ka xaqiijiyeen horumarka dawladnimo iyo hanaanka dib u habeyneed ee lagu sameeyay dhinacyada maalgashiga dhaqaalaha iyo amniga iyo sida dawladda federaalka ee Soomaaliya ay uga go'an tahay la dagaalanka argagixisada iyo musuqmaasuqa waxa sidoo kale uu madaxweynaha jamhuuriyadu uga mahadceliyay boqorka boqortooyada Saudi Arabia boqor Salman bin Abdul Aziz sidoo ugu dadaalayo la dagaalanka fikirka xaqjirka ah iyo ururada argagixisada ah ugu dambeyn danjiraha cusub ee Saudi Arabia ay u soo magacowday Soomaaliya mudane Ahmed bin Mohamed Salah waxa uu shacabka iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya uga mahadceliyay soo dhaweynta diiran ee loo muujiyay isagoo hoosta ka xariiqay in uu dadaal xoog leh ku bixin doono sidii loo dardargelin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal.